مناسبة نواهيد من لغو سوحري وحبراشة مدنية يهبلها برامج وشيخة قراني دفعات ديسة دحاد اي قبل كسول ايضان لغو قبطي هول كدولة دهوسي مقالد الله سعانود وحنا مناسبة داني كسوقي بقالا يقاسمها برامج وشيخة قران محمد حسين عثمان موادين يقدميها قبل كسول عبد غني محمود شيري حقيها فلنت دولة دهوسي عبد خضر قاس يولي بيسدوها وزارة دستور كا قبل كسول ياسين عيسى آدن يمسولين كلا ايضان هبلها دفعات ديسة دحاد اي برامج وشيخة قران لو حريي دوها وزارة الدستور كي قبل كسول ياسين عيسى آدن يقدميها قبل كسول اي سيوة دجير وقوقي بيه بوغاك الدستور كي مريد سومالي لان وقهرين وحا مناسبة دكاها دي حقيها دولة دوسي يس دوها وزارة الدستور كي قبل كسول يولي با عبد هيبا وكوها اللي يافك تام عدن نوغا الميقى اللباري اي داد كاكالي اوغار سين لهايين عفل ايا دمان تين كل يقفل وميل بوكا استيسان يهاي وحا اللي دي ودا استيه ونين داد كاوح برطان معلمين نقطان سان جار هاي وحا اللي دي كسو غيا اينا امد اوغار سيسان علمي قاعد قران السان كي اللي دين براي يكي مسكح دين كو جره هبا دا ادو اللي دي هين با ادو اوغار سيسان امد سيها قار لعانا وان دين هم بلينا ان شاء الله قول بان دين رجينا ان قوافي عن السيب كنين جينا دين رجينا ان دل كينا نفعدان بان دين رجينا دات كينا نفعدان بان دين رجينا كل هال دردارنا مبهرمينان سيو هبلها دردارن كاسو آه ما انت قول با تشوكتان قرن كيلين وحبين قشضي تبع بين قشضي تبع عايدن قشضي في الباقي سينا قرن كي ديبقو سعو لسان بالين كرما ان انا كو سارد هام وسارد حويش قول ايش هرما دستور هذا انو نهي دور كانو كلين وحبين انو حقن كشروع دستور كي حرك انا انو كنتي اذن لو داق نتوى برهدين halkan buug baan idin ku qaybinay buugii dastuurka waa asadka ugu sareeya dalka waxaan rabaa inaad qaybtaan oo faahantaan soomaaliba ku qoran yahay waxaan u mahadnaqayaa programka shaqo qaran kaas oo da'yarta soo dhameysay jaamacadaha u hirgeliyay shaqo hagar la'aan ah ismaha shaqo qaran maxamed xuseen cismaan muwaadin ka iyo gudoomiyaha gobolka soo ayaa la dardaarmay ardayda halkaas ku sugnayd waxaad weyn bay tahay runtii inaad kala soo qayb galo munaasabadan qaliishabintiina ama xiritaanka tababarkii ay ku soo jirteen muddada saddex bilood ah qiimo weyn bay sameynaysaa waxaad soo qaadateen muddadaasi wax fara badan oo qiimo leh oo ay ka mid tahay oo maantana taqaanaan xuquuqda idinku leedihiin ka muwaadiniin ahaan iyo waajibaadka idin saaran waxa soo barateen qaab dhismeedka dawladda iyo hay'ad kasta dawladeed waxay qabato ayaa soo qaadateen waxyaalo fara badan baa ku soo barateen waxaan rajaynayaa waxyaalahaas inay u sii gudbin doontaan ama ku dhiqi doontaan bulshada ay ku nooshiin ee gobolka annagoo tixgelinayna cabashada ka imanaysa gobolka sool in gobolka saraar magaalada caynabo ugaarkiisa qoondadiisa u yeesho gobolka soola gobolka soola uu gaarkiisa u yeesho anuma waxaan gacanta aan ku haynaa waa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan maana idinka hadda shaqo qarantay xil gaar ah idinka saaran barnaamijkan waxaa soo qoondeeyay oo runtii fikiray oo maskaxda iska lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan muuse bihi cabdi waa uga mahadcelinna runtii madaxweynaha himiladiisi waa la gaadhay maantana kumanaan shaqaale ah oo qarankan u shaqeeya oo qaar mas-uuliyad ka hayaan qaar maayaro weeye gobolada degmooyinka maayarka yihiin oo goliyaasha deegaanka ku soo baxeen qaarna maanta waxa weeye waa saraakiil oo ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan bay hogaamiyaan idinka markaa xuquuqba idinka laydinku leeyahay idina xaq baa xuquuqda laydinku leeyahay waxa weeye dadka inaad dastuurka bartaan oo sharciga Soomaaliland bartaan cabdiraxmaan axmed ul m m t v laascanood